Assalamu alaykum ikhiyaarteena dunida ciyaaraha tube meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada muqaal cusub garoomada kubada cagta waxay marqaati ka ahaayeen abaal gudid laacibin waaweyn iyo naadiyadooda laakiin in badan oo laacibintaasi ka mid ah waxay u ciyaarayeen kooxo waaweyn oo taariikhdeeda iyo waliba tan kale uga muhiimsan tahay awooddeeda dhaqaale laakiin muuqaalkan waxaan diiradda ku saari doonaa laacibiin diida in kooxahooda ay ka doortaan dhaqaale waqti kubadda cagta ay noqotay mid hooyo wa halka looga taliyana ay tahay dhaqaale waxay diideen inay ka tagaan naadiyadooda iyadoo loola diyaar yahay lacago waaliya ha ahaato maaddi ama isboorti waxay ka doorbideen inay la joogaan naadiyo bixinaya mushaaraad ka yar halka aysan haysanin fursad weyn oo koobab ay ku guuleysan karaan sidaasi daraaddeed u diyaar garooba muuqaalkana waan idinku soo gudbin doono 10 laacib ee diiday dalab malaayiin ah kana doortay inay la sii joogaan kooxahooda xubintan waxay ka mid tahay silsiladaha xaqiiqooyinka xidiga oo had iyo jeer aad uga barateen inaad kala socotaan bartiina dunida ciyaaraha tube iyadoo qoraalana waxaad ka heli kartaan dunida ciyaaraha .com intaanan bilaabin muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa daawadayna subscribe saartid riix like sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelino aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii sheergareysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena dunida ciyaaraha Diego Godin waa mid ka mid ah laacibiinta sida weyn ee u jecel yihiin jamaahiirta Athletic Madrid kaliya maaha awooddiisa cajiibka iyo shakhsiyaddiisa hoggaamiyeed laakiin waxa uu ahaa mid ka mid ah lafdhabartii sabab u ahayd una muhiimsanayd in Rojo Blancos loo caleemo saaro horyaalka Spain sanadkii 2014 kadib markii uu dhaliyay goolkii barbaraha ee go'aamiyay horyaalka markii ay ka hortagayeen kooxda Barcelona si naftiisa uga dhigo waqtiga wixii ka dambeeyay mid ka mid ah difaacyada ugu fiican caalamka waana waxa ka yeelay hadafka koowaad kooxda Manchester City taasi oo doontay in laacibka safkeeda ay ku soo biiriso sanadkii 2015 waxaana ay soo bandhigtay inay bixinayso lacagaha madaxiisa dul saarnaa oo gaaraya 40 milyan oo euro iyo mushaar sanadkii gaaraya 5 milyan iyo bar euro ku darso hubaal in nasiib uu lahaa fursad ka weyn oo uu degdeg ugu gaari karo saaladaha caleemasaarka laakiin Godin ayaa isagu iska indhatiray waxaasi oo idil waana uu diiday xitaa wadahadal inuu la galo balse waxa uu ka dalbaday maamulka kooxda caasimadda inay heshiis cusub ka saxiixaan si uu sii socdo waayihiisa Spain ilaa iyo maanta la joogo Jamie Vardy mucjisooyinku ma soo laablaabtaan waa astaan ay rumeeyeen ninka reer Faransa N'Golo Kante iyo isla wadadaasi ninka reer Aljeeriya Riyad Mahrez kadib markii loo caleemo saaray Leicester City koobka Premier League 2015 waxay raadiyeen tijaabo cusub midka koowaad wuxuu ku biiray kooxda Chelsea halka midka labaadna uu tagay kooxda Manchester City taasi cagsigeeda Vardy ayaa go'aansaday inuu la sii joogo naadiga si ay wax kasta sida uu tilmaamay waxa uu diiday dalab qaali ah oo uga yimid naadiga Arsenal xilciyaareedkii 2016 bixinta qiimaha madaxiisa dul saarnayd iyo mushahar isbuucii gaaraya 120,000 oo geniga sterlinka diidida dalabkaasi Vardy ma aysan ahayn dadka badankii waxay fahmi kareen gaar ahaan laacibka nafsadiisu wuxuu ogaa in baraaruga Leicester wax badan aysan sii soconaynin waxa uu suuragal ahayd naadi u ballanqaadaya inuu goobjoog u ahaado meel sare iyo tartamo heerkoodu sarreeyo weliba si joogta ah laakiin dhammaadkii waxa uu doortay inuu heshiis cusub u saxiixo kooxdiisa bal isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi kama shallaynayo inaan diiday ku biirista Arsenal Alan Shearer goolaliyaha taariikhiga horyaalka Premier League ah haysta 206 gool bilowgiisii waxa uu ahaa mid lagu bartay bandhigiisa cajiibka ee kooxdiisa Southampton 4 sano kadib wuxuu dalab ka helay kooxdii Manchester United kadib markii uu isagu dalbaday tobore Alex Ferguson laakiin waa uu diiday waxa uuna ku biiray kooxda Blackburn Rovers halkaasi ayuu si cajiiba uga sii waday bandhigiisa muddo 4 sano xiriir ayuu la joogay wuxuuna kula guuleystay 2 jeer abaalmarinta goolinta horyaalka sidoo kale Rovers ayuu wuxuu ku soo celiyay wadada caleemasaarka kadib markii uu kula guuleystay horyaalka Premier League oo muddo dheer qasnada kooxda ka maqnaa sanadkii 1996 wuxuu go'aansaday inuu ku biiro kooxda Newcastle
Newcastle United si halkaasii uga sii wado bandhigiisa cajiibka laha mar kale ayuu ku soo laabtay dalabka Man United laakiin Shearer ayaa isagu dusha jeediyay Ferguson isagoo waliba og in tagitaanka masraxa al-ahlaam Old Trafford uu ku helayo abaalmarino aan marna la qiyaasi karin laakiin wuxuu ka doorbiday inuu la sii joogo kooxdiisa riyada sida uu isagu cabray inkastoo wax kooba uusan kula guuleysan Newcastle laakiin wuxuu iclaamiyay iscazilaadiisii kadib isagoo yiri dabcan waxa uu ahaa arrin qaali ah in la kulmo dalab aan ugu biirayo kooxda shayaatiin al-xumur laakiin ma dareemayo wax shalayta oon ku faanayaa rikooradeeda goolalinta Marek Hamsik xiddiga reer Slovakia ayaa ku biiray naadiga Napoli sanadkii 2007 si fudud ayuu ku noqday laacibinta ugu muhiimsan safka koowaad ee kooxda Napoli iyo midka si weyn ay u jecel yihiin taageerayaasha kooxda iyadoo door weyn uu ka ciyaaray koobabkii naadiga koonfurta ay ku guuleysatay gaar ahaan kuwii maxalliga ah sanadihii 2012 iyo 2014 hadda waa goolaliyaha taariikhiga ee kooxda in ka badan 130 gool dhammaan tartamada wadil waana intaa mid ku filnayd inuu ku biiro kooxda Bayern Munich oo iyadu isku dayday inay la soo wareegto sanadkii 2016 waxay ka gudbisay maamulka Bavarianka dalab weyn si loo helo adeeggiisa jiraa'idka Talyaaniga ayaa waqtigaasi saadaaliyay in lacibku uu ogolaanayo barashada fanaanada Bavarianka weliba si dhaqso leh laakiin dadka weydil ayaa lama filaan ay ku noqotay inuu diido dalab isla markaana wakiilkiisu ka dalbaday inuu joojiyo wadahadalka isagoo tilmaamaya inuusan doonaynin ka tagitaanka kooxda Napoli waa uu hadlay isagoo leh waxaan qaatay go'aanka joogitaanka maxaa yeelay waxaan jeclahay magaalada jamaahiirta iyo naadiga aniga waan ku faraxsanahay waana ku faanayaa inaan ahay laacib Napoliyeesa waa gurigeyga halkan waxaan dareemayaa inaan boqorka ahay Pavel Nedved kadib markii ay soo baxday qadiyadii Calciopoli ee caanka ahayd sanadii 2006 iyo hoos u dhicay kooxda Juventus horyaalka heerka labaad ee dalka Talyaaniga waxaa hareereeyay xiddigaha kooxda dalabyo waaweyn ficil ahaan waa ay baxeen xiddiga badan sida Cannavaro, Zambrotta, Patrick Vieira iyo kuwa kale waxaana ay u jihaysteen kooxo waaweyn oo Yurub ka dhisan halka tiro ciyaaryahanna ay doorteen inay ka caawiyaan kooxda mushkiladda adag ee ku jirto iyo sidii ay uga tallaabi lahayd waxaa ku jira wiilka reer Jack Pavel Nedved kaasi oo diiday dalab qaali ah ugu biiraya kooxda kubadda cagta Chelsea waxa uu helay mushaar lacageed oo qaali ah iyo abaalmarino kale oo lacageed iyo ka ciyaarista horyaalka dalka Ingiriiska halkii uu iftiinka warbaahintu ka fogaan lahaa waa uu hadlay Pavel Nedved isagoo leh si aan u joogo Juventus waxaan u diiday 7 milyan oo faa'iido ah oo Chelsea ka timid waxaan doonaa in waayahayga aan ku soo afmeero halkan Torino dacadnimada xiddigan ku guuleystay abaalmarinta kubadda dahabka 2003 weli kama suulin inuu la sii joogo xitaa markii uu iscazilay waxaana iminka uu yahay gudoomiye ku xigeenka naadiga Juventus Javier Zanetti fursadu waxay ii saamaxday inaan ku biro Real Madrid laba jeer waana adkayd inaan diido koox lagu tiriyo kuwa ugu fiican caalamka laakiin waxaan ka fadhilay inaan sii joogo Inter Milan hadalladaasi ayuu ku cabiray xiddigii hore reer Argentine heerka ay gaarsiisan tahay jacaylkiisa iyo sida daacadda uu ugu yahay Nerad Suri Zanetti ayaa ku biray kooxda Inter Milan sanadkii 1990-kii waxa uu sameeyay bandhig cajiib ah isagoo noqday mid ka mid ah kuwa taageerayaashu ay ugu jecel yihiin gaar ahaan taageerayaasha madowga iyo buluuga ninkan noloshu waxay u ahayd mid haatan ku dhammaanaysa Nerad Suri inkastoo uu soo maray ilbiriqsiyo murugo laha wayiisa kubadeed kadib markii hoose u dhacday tayadiisa iyo fariisinta kursiga kaydka ilaa uu gaaray qaar ka mid ah tababarayaasha kooxda ay isku xumaadeen laakiin waa uu diiday inuu baxo gaar ahaan sanadihii 2003 iyo waliba 2009 kadib markii laba dalab uu ka helay kooxda Real Madrid waxa uu ku riyoon jiray in koobab badan uu kula guuleysto kooxda Inter Milan ficil ahaan waa uu helay wixii uu doonay isagoo halkaasi ku dhameeyay tareenkiisa kubadda cagta kaasi uu socday 19 sano waliba kula guuleystay koobabka suurtagalka Marco Reus boos u gaara ayuu ka degan yahay qulubta jamaahiirta Dortmund kadib markii wadada uu khilaafay isagoo go'aansaday inuu la sii joogo kooxda libaaxyada FC Valence iyadoo weliba ay baxeen xiddiga waaweyn sida Robert Lewandowski, Gundogan, Mkhitaryan, Hummels, Aubameyang iyo Ousmane Dembele dhammaan laacibiintan waxay doorteen inay raadiyaan hami dheer iyo fursad u damaanad qaadaysa inay koobab ku guuleysan karaan
لكن رويس دان كمالهين وحيابها سيو إذل وانا وسيو دا إنو ديدو دلبيادة غاليقا يغو إيمان يكو حاوة وينسي دا باير مينيخ وو إسكو دا إذا إيادو إني سنت كي لباكو نافر يتوبانكي بحيسو اللعقاها مدحيسة دول سارنا لكن واو ديدا إيسا غولي ما أدي دونو باير مينيخ تاسي واخيانو كو نقون إيسا غراشا ديدا إيوالي بهو يديدا مركلا يشي كدو سولا باتي سنت كي لباكو شان يتوبان لكن مركان دلب كو مانشستر يونايتد كاسو حد ديگنو دا مانت قادي مشاهر لبا لابا لكن رويس ايا إيساقو ديدا مركلا وحانو إعلاميين دورتمون إيسا نهاين مدوح لغو بدلن كرو ستيفان جيرارد intii uu ku jiray waayihiisa kubadda cagta xiddiga reer Ingiriis wuxuu la kulmay dalabyo kala duwan kaasi oo ugu caansanaa kii Chelsea 2005 markaasi oo loo soo bandhigay inay Chelsea siin doonto mushaar laba laab ka badan midkii uu ka qaadanayo Liverpool dadka weydil ayaa rumaystay inuu ka tagayo Liverpool xitaa maamulka Reds iyo 2004 dalabkii Real Madrid oo ahaa mid kale oo aad u muhiimsan kadib markii Florentino Perez uu la soo shirtay lacag dhan 100 milyan oo euro si isagu loo helo adeega xidigan balse waa uu diiday laacibka inuu ka tago naadigiisa waana arin markale soo laabtay waqtigii uu malakii maamulayay Mourinho waxana jareed uu isagu arrinkaasi ka yiri laga yaabo inaan mustaqbalka ka shalaayo inaan bedelan waayo jawiga laakiin waan hubaa inaan si weyn uga shanlayn lahaa hadii aan ka tagi lahaa kooxda aan jeclahay ee Reds Gerard dhagjalaq muusan u seenin hadallada ka dalbanaya inuu xirto maaliyadda boqortooyada Spain waana uu sii watay waayihiisa kubadeed ee Reds 25 sano uu la joogay naadiga wuxuu la qaaday dhowr koob oo ugu weynaa kii Champions League 2005 ay ka qaadeen Milan dhacdadii soo laabashada cajiibka ahayd laakiin muusan dhadhamin raaxada caleemasaarka horyaalka Premier League markii uu dareemay hoos u dhaca heerkiisana waxa uu aaday horyaalka waddanka Mareykanka gaar ahaan kooxda Los Angeles muddo hal xilli ciyaareed ka hor inta uusan waayihiisa soo afmeerin isagoo ah halyeey reer Ingiriis astaana waa waxa laga abuuray Anfield Gianluigi Buffon waa laacib kale oo ku biiraya liiska kuwii diiday inay cidla uga tagaan Juventus sanadkii 2006 kadib markii ay soo baxday fadeexadii Calciopoli waxa laga hadlayo waa goolkii ugu fiicnaa taariikhda iyo kii booskiisa ugu wanaagsanaa 2006 xulkiisa ayuu ku hoggaamiyay mundiyaalkii dunida si uu helo nafsadiisa laba mid midood inuu daacad u ahaado Juventus oo uusan waxba ku bedelan ama inuu tago halkiisa uga sii wado bandhigiisa kubadda cagta laakiin marna kama shakin doorashadiisa joogitaanka Sayidat al-Ajuz iyadoo weliba dalab qaali ah uu kala kulmay naadiga Real Madrid waxa uu ka yiri waqtigaasi waxaan doortay inaan sii joogo Juventus si aan u caddeeyo mabaadiida aan ku soo barbaarnay kaliya inaysan ahayn astaan balse ay tahay mid loo baahan yahay in la fuliyo Buffon ayaa la sii joogay kooxda Juventus muddo 17 sano xilliyareedkii hore ayuu go'aansaday inuu bilaabo tijaabo cusub oo ka fog Torino iyo ku biiristiisii kooxda PSG cabirid ka duwan laakiin waa astaan ku dayasha mudan oo ay leedahay kooxda Juventus Francesco Totti ka hor inta uusan go'aansan iscasilada kadib 24 sano oo safka Roma uu ka tirsanaa wuxuu sheegay xiddiga reer Talyaani dhammaadka waayihiisa inuusan ku biirin Amerika ama Aasiya kuna daray waxaan iclaamiyay in ka badan hal jeer ma xiran doono fanaanada aan ahayn midda Roma Totti ayaa intii uu ku jiray tareenkiisa kubadda cagta wuxuu soo bandhigay bandhigyo cajiib ah isagoo door weyn ku lahaa kooxda in guulo badan uu la gaaro wuxuu sidoo kale diiday dalabyo waali ah oo jiha kasta ka hareereeyay waxaana ugu weynaa markii Real Madrid dalab ay u soo bandhigtay sidii safkeeda ugu biiro sanadkii 2004 isla markaana uu qaadanayo mushaharka isaga gacantiisa uu ku qorto laakiin waa uu diiday wuxuuna go'aansaday inuu sii joogo naadiga uu ku barbaaray bartamaha darbiyadeeda sida uu isagu mar dambe ictiraafay waxa uu yiri go'aankaasi waxa uu ahaan ku aadayo malakii midadka balse waxaan go'aansaday inaan sii joogo Roma xamaaliqada Spain ayaa u damaanad qaadaysa inuu ku guuleysto abaalmarino wadareedka iyo weliba midda gaarka laakiin waxa uu muujiyay in lacagtu aan wax kasta lagu iibsan karinin isla markaana wuxuu doortay inuu xafito qulubta jamaahiirta Roma kana fog ka fekerka abaalmarinada gaarka si uu isagu isugu bedelo halyeey nool iyo tusaale ku dayasho mudan in lacagtu aysan goynaynin wax kasta daawadayaal sidee baad u aragtaan macluumaadkan aan idinla wadaagnay iyo mowqifka xidigahan ay u soo bandhigeen dunida kubadda cagta waxaan ku xasuusinaynaa daawadayna subscribe saartid riix like sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelinno aad u noqotid qofka ugu horeeya daawada
sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawadeena si shirgareysid oo saaxiibadaada baraha bulshadaad kula sii wadaagtid sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsantahay soo booqashada barteena dunida ciyaaraha.